وقابر يا ووطني وقكاتا يا ووطني وقابر يا ووطني وقلكاتا يا ووطني كوحقبان كرايا ووطني. xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa maanta xafiisyo cusub waxa uu ka furtay degmooyinka maxamuud haybe iyo maxamed mooge. munaasabad loo qabtay xarig ka jaridda xafiisyadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee wadani, musharaxiin xisbigaasi uga tartamaya degmooyinkaasi iyo dad kale, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha labada degme ee uu xisbiga wadani ka furtay xafiisyada, qaar ka mid a musharaxiinta degmooyinkaasi uga tartamaya xisbiga, iyo weliba garabada haweenka ee degmooyinka maxamuud haybe iyo maxamed mooge ee xisbiga wadani. waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda ay xafiisadani u leeyihiin xisbiga. furitaanka xafiiska degmooyinka maxamed mooge iyo maxamuud haybe, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa, ku salaamayaa gudmaamulka gobolka ee xisbiga wadani, guddoomiyaha waa xafiiskii degmooyinka maxamed mooge maxamuud haybe oo maanta furitaankiisi aan xafladda u sameynay. xafiiskan waa xafiiska guud ee degmooyinka maxamed mooge maxamuud haybe, waa xafiis u furan xildhibaan kasta oo ka sharxan xisbiga wadani oo hawl ku leh oo ay hawl ka gashay, ilaan xisbigiin kama sharxne. xafiisku wuxuu shaqeynayaa xildhibaanada, wada shaqeyn fiican baynu yeelan doonaa insha allah. madaxda xisbiga wadani xildhibaanada inoo sharxan insha allah mustaqbalka. waxaan ka salaamay taageerayaashan faraha badan ee iyaguna ka soo qayb galay dhammaan. waxaan ku salaamayaa furitaanka xafladda gurigan labada degmo ka dhexeeya maxamuud haybe iyo maxamed mooge. waxaan u hambalyeynayaa maamulka gobolka oo runtii u diyaar garoobaya doorashooyinka isku sidkane nagu soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka, iyo tii madaxtooyada oo 612 cisho ka hadhay. diyaar garowgeennu taas weeyaan. balanteennu waxa weeye inaynu boodhka iska tunno, hawl badan baa ina sugaysa, inaynu gudiyo dabadbays abaabulo. waxaanu hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo xoghayaha gobolka iyo xisbiga heer qaran oo dhan intala fadhida mudanayaal iyo marwooyin. waxaan kalaan xaggan ka cambaaraynayaa, waan cambaarir u soo jeedinayaa oo jaanis aynu miskaraynay in waxbarashada dalka maanta jaanis baynu haysanay inaynu heerkeeda aynu sare u qaadno iyo qiimaheeda, maadaama dadkii musharaxiinta ahaa lagu xidhay shahaadooyin oo cabdiraxmaan ii dhimbiilyo ay ka soo gudbeysay qurux badan, iyo xildhibaanadeena kale nala jooga qaarna aan sagantarigii haysana in magaraysa la sii daayo oo loo dhaafo. ilaahay ayaa mahadis kale madashan quruxda badan laysugu keenkeenay, gaar ahaan xisbigayga aadka u jecelay. saaka indhahabay faraxsan huruudan ayaamahan baan arage indhaha ku kala qaatay dhammaan reer wadani oo dhan. waan sablaamayaa gudeeye dibad inta halkan joogta heer qaran, guddoomiyeyaasha gobollada foosiye xamse mawliid xildhibaanadayda, iyo wax kasto wadani jecel ba anaguna wardi jecelay baan leeyahay. hadalka sii badin maayo, waxaan maanta joognaa xafiiska furitaanka maxamuud haybe iyo maxamed mooge. xildhibaan kasta wuu furay, waa baalashuu ka duulayay. waxaanu anagu u aragnaa danna musharaxiintii gobolka maroodi jeex, khaasatan welina xaafadan si gaar codka uga doonaysay inuu xisbigu noogu hiiliyo xafiiskan maanta la furayo. aadna waan ugu faraxsanahay, annaga la noogu hiiliyey, waa goobtii loo noogu shaqaynayey, waa goobtii aan dadka kula shiraynay, waa goobtii aanu ka duulaynay. bayskaygiibuu noqonayaa xafiiskan. waan uga mahadnaqaynaa saacidada ay nagu saacideen meeshaan ku shaqaysanay inay maanta noo furaan. mahadnaq gaar aanu siinaa xisbiga, guddoomiyaha gobolka, ciddii ka shaqaysay, iyo xogayaha gobolka iyo guddoomiyaha ku xigeenka dhammaan, garabka haweenka, garabka dhalinyarta. aad baan uga mahadnaqanaynaa wada shaqayn fiicanna ilaahay idinkii waanu ka filaynaa inaan ka soo qayb galo maanta xafiiskeena labada degmo oo ah baalasha aad noogu hiilinaysaan, ee dhammaan taageerayaashuna ay ku sugan yihiin labadan degmo. aad iyo aad baan u hambalyeynayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee labada degmo Guryasamo iyo degmada Maxamed Mooge. runtii waxaan ku faraxsanahay sida ay isu diiwaangeliseen diiwaangelintii ugu dambeysay, taasoo labadan degmo ay ka keeneen natiijada waa daawateen oo waata la soo dhigay facebookyada iyo gruubada oo dhan. heerka aa gaadhsiiseen aad bay farxad igu tahay, aad baan idinku mahadnaqayaa. shacabku rajo kalama hayo
oo kulmiyo way soo daawadeen waanay arkeen intuu jiray wuxuu u qabtay ma jiro soo run maaha soo cidna kaga muu dhaqaaqin rajada kaliya ee shacabka Soomaaliland haya waa xisbiga wadani dhammaantiin meel kastaa joogtaan qurbajoog talchoog iyo inta codaynaysa dalka gudihiisa joogta caasimadda waxaan mar labaad fariin idin ku dirayaa inaa codka siisaan xildhibaanada ka sharaxan wadani doonaa meesha aanu ka duulo musharaxiinta iyadu insha Allah gacan weyn ayaanu idin ka rajaynaynaa inaa mataqaana hadii beenkiin lahayd doorashada soo socota nagu garab gashaan hadalka intii sii badnaa xildhibaanadii iga horreeyay baa yidhi laakiinse wuxuun bal idinku baraarujin lahaa uun dadkiinan xaafadda degan ee halkan isugu yimi in hadda wax soo socota kaad qaadashadii qoladii bergi dhowe la diiwaangeliyey kaad qaadashadii baa soo socoto aan filayo inay 2023 bilaabmayso waxaan ilaahay idinka rajaynayaa inaan idinka codsanaynaa inaan waxba inagaga lumin waxa la yaalay wixii dad isdiiwaangeliyo dhammay ay u diyaar garoobaan mataqaanaa inay mataqaanaa qof walba kaadhkiisa u qaato laakiin nin walba dee waxa weeye wuxuu ka soo bilaabaa meeshii codka laga siiyey baahideeda mas-uuliyad gaar ah ka saaran kulliyadii anagu noqon mayna niman gawaadhii iska saaran oo idin weydaan xafiisada loo kalaan furan doona hadii ilaahay nagu gooleeyo noogu timaadaan oo at least hadaanan ku mashquul ahayn hadii guusha ilaahay iraadadi noo timaado aanaanu yururin guri anagu aanu ku noolahay ama xafiiska laakiin meel aad ka heshaan cabashadaad maaragtay usoo gudbisaan anaguna wixii sharcigu ina siiyo awoodeena akraankeena aanu anaguna hawsha maaragtay ka qayb qaadano guulaysa garabkaagan ee baqabay wadani guulaysa wareega gadaal ha marin wadani guulaysa wareega ba gacan sare afarta murmur uxsan iyo masiiba laga xita waxaanu idin leenahay waa xashiishka noo tuulan iyo biriishkan googo'ay ciidiibaad xataa xidhay biriishkii haddii iminka roob yimaado biyahaba jabinaya halkii dalooli jirtay biyuu ka daadan jireen xataa ciidba xidhay xashiishkana mari kari mays inan baa maalin dhaweyd ugu tidhi ilaa waxaad la basaaradsantahay waa halkan kaadida iyo dhiidhiga leh aad subax walba ka tallowdo markaan shaqo tegayaabaan halkaa ka sii tallaabaa meel aan mara ma hayo ilaahay wuxuu igu ogayay kaftan maaha cagahaygan kale wisuusaa cagahayga ayaan kale wisuusaa waxaa laale iyo waxa hudheelo eeriyadaasa ayaa biyaha shuba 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 oo biiriya dabeetana sida daadka ayay raaciyaan dooxa dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo iyana goobtaasi ku sugnaa waxaana ay tilmaameen maanta waxaan halkan isugu nimi in la furo labadan degme ee maxamuud haybe iyo maxamed mooge waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad noola shaqayniseen haddaanu nahay guddidii gobolka ee madashana u qurxisateen ee mar walba noola shaqaysaan waxaan idin farayaa insha alla biidmillaahi kariin in aa sidii annaga noola shaqayniseen ula shaqaysaan xildhibaanadiina ka soo jeeda labadan degmo ama dhammaan xildhibaanada wadani oo inoo soo saartaan xildhibaanada oo ah xildhibaano tayo leh degmada maxamuud haybe oo qayb weyn ka qaatay dib u furista xafiiskan halkaa iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinaa shaqada miisaanka leh aad bilowdeen idinkiiyo degmadiina kala isku sudkan dhowaanahanba waxaan wadnay furista xafiisyada degmooyinka gobolka murajax gaar ahaan caasimadan hargeysa waaxaheeda kala duwan dibaddana waanu u bixi doonaa insha allah oo dhammaan waanu kusoo furi doonaa gobolka oo dhan laanu laba fariin u baadin farayaa fariintaas waxa weeyaan waxaa bilaabmasaa kaadh diiwaangelintii kaadh qaadashadii qof waloo halkan nagula fadhan goobtan inala jooga wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa jaarkiisa xaafadiisa deegaankiisa iyo boqolka guriyo dhow boqolkaa guriyo u dhow inaanu kaadh ku baaqanin fariintaasaad gaadhsiinaysaa waxaad naqayaa labada degmo ee isku sidkan maxamuud haybe iyo maxamed mooge oo runtii aynu maanta joogno xafiiskooda gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa maxamuud haybe oo shaqadan ay qabteen guddoomiyaasha maxamuud haybe iyo garabkiisa haweenka waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin insha allahu bidillahi kariim maanta waa xafiiskaanu joognaa waa maxamuud haybe maxamed mooge xafiisadan in furaynaa macnahoodu maxay noqonayaan laba arrin bay xafiisadan inoo qabanayaan kow inay la shaqeeyaan musharaxiinta rasmiga ah inoo soo bixi doona insha allahu bidnillahi alkariim inkastoonu xisbigu si dhaba weli u shaacin musharaxiintii rasmiga ahayd laakiin waxaynu ku rajo weynahay musharaxiintan inala jooga inay noqon doonaan kuwa rasmiga insha allah shuruudaha buuxiya waxaa kale xafiisada inoo qaban doonaa registrationkii baa la bilaabi doonaa ee membershipkii degmooyinka inuu bilaabi doono hadduu alla yidhaa oo waxa weeyaan xafiiska xisbiga wuxuu ku tirsan yahay waa shacabka weeyaan inaynu liistayno membershipkii aynu xisbiga laftiisa dhaqaalo u samayno degmooyinka degmooyinkana insha allahu bidnillahi alkariim shaqadooda waxay noqonaysaa inay la shaqeeyaan musharaxiinta